kulanti waxaan wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaadada wadayaal wararkeenna habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah: xoogaga Tigreeg ee TDF ayaa lagu soo warramayaa inay gudaha ay u galeen dalka Eritrea kadib dagaalo dhowr maalin oo xidhiidha dhex marayay ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreeg. Dhinaca kale, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, isla markaasina uu kala hadlay arrimaha murugsan ee ka jira dalka Itoobiya oo ay ugu horreyso arrinta gobolka Tigreega iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Faahfaahin dheeraada ayaa aynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Waxay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo Antonio Blinken oo ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Dowladda dalka Masarna waxa ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ku wargelisay in ay weerareysay Itoobiya haddii si dhaqso ah ay u joojin weydo buuxinta biyo xidheenka webiga Niil ee qaybtay u dambaysay, iyo warbixin dheeraada oo ku saabsan dhinaca Soomaaliyana. Maamul goboleedka Galmudug ayaa si adag uga hadlay dagaalo xooggan oo maalmahani dhex marayay ciidamada dowladda oo ay ku jiraan kuwa Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha amniga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa si adag uga hadlay waraysi lagala yeeshay, ayaynu dhegaysan doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhduna waa 7-da bisha 7-aad 2021, waana habeennimo Arbaco ah. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno wararkii u dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aad u xoogan oo maalmahanba dhex marayay, sida aad wararkeenii hore kula socoteen, ciidamada Tigreeg ee TDF iyo ciidamada militariga ee dalka Eritrea, isla markaasina intooda ugu badani ay ka soconayeen xuduudaha ay wadaagaan Tigreeg iyo Eritrea, ay ugu dambeyna u gudbeen gudaha dalka Eritrea, isla markaasina lagu soo warramayo in gelinkii dambe ee maanta ay gudaha dalka Eritrea ka dagaalamayeen xoogaga TDF ee dhowaanta gobolka Tigreega xoogga uga saaray ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Tigreega ayaa waxay horey u sheegeen in Eritrea ay gudaha u geli doonaan, isla markaasina ay weerari doonaan, isaga oo afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi bixinaya uu sheegay inay gudaha ay u geli doonaan dalka Eritrea, ayna kasoo argudanayaan dhibaatooyin uu sheegay in 8 bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Eritrea ka geysteen gobolka Tigreega. Getachew Reda ayaa xilligaasi sidoo kale wuxuu sheegay in axmaarada iyagana ay weerari doonaan. Arrimahaasi oo cabsi weyn laga qaaday, isla markaasina diyaar garow xooggan ay ka galeen axmaarada iyo Eritreaba, Tigreega ayaana lagu soo warramayaa in weerarkii ugu horreeyay ay ku qaadeen dhinaca Eritrea, ayna gudaha u galeen iyada oo caawa la sheegayo in ciidamada Tigreegu ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Eritrea. Dowladda Eritrea uu hogaaminayo madaxweynaha siyaasi ah Warqi ayaa iyaduna ciidamadii ugu badnaa ku soo daabushay goobaha dagaalka. Dagaalka oo markii hore ka bilowday xuduudaha weliba magaalooyin ku yaalla dhinaca Tigreega ayaa ugu dambeyntii dhinaca Eritrea u tallaabay. Xoogaga Tigreeguna waxay ka dagaalamayeen gudaha Eritrea, sida ay hadda ku warramayso warbaahinta Reuters. Sidoo kale, warar hoose aynu ka helayna gudaha gobolka Tigreega ayaa sheegaya in dagaalada xooggan ee dhex maray ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega si weyn loogu jabiyay ciidamada dalka Eritrea oo iyagu 8 bilood ee soo dhaafay ka dagaalamaya gobolkaasi inta aan lagu jabinin ama aan dib looga qabsanin gobolkaasi ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Si kastaba, Tigreeg ayaa waxa ay u muuqdaan inay ka rumeeyeen hadalkii ka soo yeedhay ee ahaa in ay weerari doonaan Eritrea. Dhinaca kale, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antonio Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, una kala hadlay arrimaha dalkaasi Itoobiya iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Itoobiya oo ay ugu daran tahay arrinta gobolka Tigreeg. Xogeeyaha arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in arrimo dhowr uu kala hadlay Abiy Axmed, inkastoo dowladda Abiy Axmed iyadu wada hadalladaasi aysan sheegin, balse waxaa si toos ah u shaacisay dowladda Maraykanka. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antonio Blinken ayaa maanta sheegay inuu ra-iisul wasaare Itoobiya uu kala hadlay xaaladda dalkaasi. Xogeeyaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobo ay ka mid yihiin kuwa kan: xabad joojinta halka dhinaca ee ka hirgashay gobolka Tigreega, ayuu xogeeyuhu sheegay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi ay ka go'an tahay xabad joojin degdega oo aan la cayimin laguna gargoortamo. Xogeeyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku booriyay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed inuu u hoggaansamo tallaabooyinka ku xusan
saarsan go'aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka soo baxayna 2 bishan July talaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in gabi ahaanba ciidamada Eritrea iyo kuwa maamulka Axmarada laga saaro gobolka Tigray in ammaan buuxa la siiyo oo aan dadka u baahan laga hor istaagin gargaarka bini aadminimo isla markaasina ciidamada iyo cid kasta oo dhibaato u geysanaysa dadka gargaarka fidinaya laga saaro gobolkaasi Tigray in la xaqiijiyo xuduudaha gudaha iyo dibadda ee Ethiopia oo aan midkoodna xog ama awood aan lagu bedeli karin ugu dambeyntiina waxa uu xogayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka uu carabka ku adkayay in si degdeg ah loo qabto wada hadal siyaasadeed oo loo dhanyahay si xal waara loogu helo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha dalka Ethiopia isla markaasina xogaga Tigreega iyo dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhameeyaan khilaafka iyo xurgufaha gana u dhaxeeya waxa uu sheegay xogaya arrimaha dibadda in arrimahaasi kor ku xusan oo ay ugu muhiimsan tahay in dawladda Ethiopia ay si rasmi ah u qaadato una liqdo go'aamadii ama amarradii ka soo baxay golaha amaanka ee qaramada midoobay ee ku aadanaa gobolkaasi Tigray waxa uuna sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed arrimahaasi uu kala hadlay uu qabo ama uu filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga qabto dhanka kalena dawladda dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in qaramada midoobay ay kala hadashay xisada xoogan ee u dhaxaysa wadamada Masar iyo Ethiopia ee ku aadan biyo xidhanka ay dawladda Ethiopia ka sameeyneysa wabiga Nil dawladda dalka Masar ayaa qaramada midoobay waxa ay u sheegtay in ay awood u leedahay inay difaacato biyaheeda Masar ayaa golaha amaanka ee qaramada midoobay u sheegtay in awood buuxda ay u leedahay inay difaacato danaha biyaha ee dadkeeda balse hadana ay mar walba raadinayso xal nabadeed iyada oo gacan ka hadal xaalad duaysan gaarina sidoo kale dawladda dalka Masar ayaa waxa ay xustay in wali aysan ka qoosanin in hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo xisada hadiise ay taasi shaqay weydo waxa ay qaahira ka digtay in go'aanka fulinta ay ku dhaqaaqi doonto isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay Masar u burburin doonto goobta ay dawladda Ethiopia ka sameeyneyso biyo xidhanka wabiga Nil tan iyo shalay to markii ay dawladda Ethiopia ay Masar iyo Suudaan ku wargelisay in ay bilowday buuxinta wajiga labaad ee biyo xidhanka wabiga Nilka waxa iska soo dabadhacaya goodinta iyo waliba hanjabaadaha dawladaha Masar iyo Suudaan ay u soo jeedinayaan dawladda Ethiopia war ay maanta soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay ku sheegeen in marnaba aysan ogolaanaynin in Ethiopia ay buuxiso biyo xidheenka wabiga Nil hadii ay arintaas Ethiopia ku dhaqaaqdana waxa ay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi dal in shuruud la'aan ay dagaal ku bilaabi doonaan arintaas oo cabsi aad u xoogan laga qabo si kastaba dawladda dalka Masar ayaa galabta warkani ay u dirtay qaramada midoobay waxa ay ku sheegtay in Ethiopia laga soo dhaadhiciyo isla markaasina Abiy Ahmed iyo dawladdiisa in ay joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay uga tanaasulaan buuxinta biyo xidheenkana halkaasii lagu joojiyo inta laga gaadhayo heshiiska hadii arrintaas ay dhici weydo Masar waxa ay sheegtay in awooddeeda iyo awoodaha Ethiopia isbaran doonaan dhanka kalena Soomaaliya maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saareen ayna ka hadleen dagaalo xoogan oo maalmahan ka soconayay deegaanada Galmudug una dhaxiyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macallin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgallo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta Galmudug ay maanta iyo maalmahanba kula wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan koonfurta gobolka Galmudug wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano ay ka mid ay bacad weyn isla markaasina ay ku wajahan yihiin deegaanka kale oo ay ka mid tahay Camara oo ku jirta gacanta ururka Al-Shabaab taasi oo wax ka yar 15 km u jirta magaalada Bacad Weyn wasiir Fiqi oo laga wareysay arrintaas ayaa waxa uu yiri sida tan hawlgalkan waxaa la qorsheynayay in muddo nabaqii argagixisada ahaydna Galmudug culays ayay soo saareen 6 bilood oo u dambeysay ka bilowday koonfurta Mudug gaar ahaan magaalooyinka Nabasil iyo Bacadweyn ayaa lagu xaqiijiyay guulo iyadoo maaragtay cadawgu argagixisada ay ka farxaday dhammaan deegaanadii areas uu ka joogay waxayna ciidamada u suurtagashay qalabka sida inay tagaan Bacadweyn Saakay aroortii hore ma dagaal baad ku qabsateen mise shabaab iyaga isaga baxay meesha iskaan bixin markay ciidamada arkeen bay ka farxadeen kana carareen haddana ciidanku waxay kaabiga u saareen magaalada Camara marka hadii
toban ilaa sideed kilomitir. Haddii marka dagaal aanay ku bixin oo hubkoodii iyo ciidankoodii ay la baxeen, soo wali ma ahan cabsidu inay taagan tahay? Dagaal waa lagu soo talagalay, ciidan meel baxsoo aadayo wuxuu u yimaadaa. Ma ahan booqasho caadi ah, wuxuu u yimaadaa waa dagaal. Dagaalkan ayagaa laga rabay inay u bawac dhigaan, wayna hadda ka carareen goobihii. Goobaha ciidanku halkaasay joogaan horeyna waa lagu sii soconayaa, hadda meel ay ku fakanayaan oo hadda ay ku badbaadayaan galmada gudaheeda ma jirayso. Saaka bacadweyn baa tagteen iyo deegaano kale, ciidamadiinnu ilaa goormay sii joogayaan halkaas? Waa la sii soconayaa, sii joogis maahane, waa la sii soconayaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaamo ay qabsadeen sanawaad ka hor, laba sano ka hor, in laga xoreeyo maalmaha soo socda haddii la yiraahdo, oo camaare iyo caad iyo xarbeere iyo dhulkaas oo dhan. Marka dee nimankaas laga harimayo, operationkan hadda eedigan keliya kama socdo, wuxuu ka socdaa dhanka baxda, wuxuu ka socdaa duusmareeb iyo caasimadda. Aaga ku aadan wuxuu ka socdaa Gurceel. Aaga ku aadan waa operation ballaaran oo ciidamada qalabka sida ee galmudu ku sugan ee kuwa localka ah ee daraawiishta iyo kuwa ciidanka qaranka intuba isku kaagshanayaan, iyo dadweynaha dadka shacabka reer galmudu maaragtay nimankaas naceb deegaamadoodii qaarkood ay kasoo qaxiyeen. Wasiir, ma istaraatiijiyad cusub oo aad dejiseenba, mise sidii marka horeba ahayd meesha Al-Shabaab lagu soo sheegay inaad tagtaan baad hawshan ku socotaa? Hawlgalkan waa hawlgal runtii dhammaystiran ilaa xad oo madaxdii galmudug ay hogaaminayso madaxweynihii uu u fadhiyo qolka hawlgelinta, uu u fadhiyo magaalada Gaalkacyo, haddana laga yaabo inuu deegaamadan yimaado. Hawlgal ciidamada taliyaashoodii oo dhammi ay joogaan, hawlgal wasiiradii iyo maamulkii ay qayb ka yihiin. Marka hawlgal noocan oo kale horey nooma soo marin, waana hawlgal runtii aan rajaynayno in guulo aan ku xaqiijinno cadowgaas argagixisada ee nabadda u diiday Soomaaliya, si gaarana hadda usoo beegsaday deegaamada galmudug, in dasi iyo cashar loogu dhigo deegaamadan oo lagu jabiyo oo aan intaas looga harayn Soomaaliya oo dhan, aan sabab u noqono inaan maaragtay deegaankii u horreeyey oo iska xoreeyey nimanka khawaarijta ah inaan noqono. Dadka qaar waxay ku doodayaan in deegaanada bacad weyne oo kale dadka deganaa ay Al-Shabaab la dagaalami jireen markay taa kula waayeen oo laga adkaadayna ay iyagii qayb ahaan amarkooda qaadanayaan, marka sideed ku soo celinaysaan dhulka daad soo celiseen dadka deegaanka kalsoonidii sideed ugu soo ceshanaysaan? Dadka kalsoonida horta waxaa weeye ciidamada way joogeen bacad weyne, markii u dambeysayna waxaa weeye 250 ciidan ah ayaa ku sugnaa noo ciidanka qaranka iyo ciidanka galmudug isugu jira. Waxaa weeye galmudug hadda diyaargarow rasmi ayay u gashay, uguna jirtaa in deegaano hadda meel in lagu ekaado maahan hadaf keenno, oo dad shacab la dhibo oo maaragtay dhibaan kooxahan khawaarijtu oo lagu duldirro dadka shacabka. Waxaa weeye waa in la socdo oo maaragtay aan la hakan, oo maalinba dhul cusub iyo magaalo cusub iyo deegaan cusub in laga xoreeyo. Taasaan istaraatiijiyadani uga duwanaanaysaa wixii hore oo ahaa in meel laysaga nagaado oo laiska joogo. Dadka qaarba waxay ku doodayaan inaad bilihii lasoo dhaafay doorashada soo socota ee Soomaaliya ee federaalka aad ku mashquulsanaydeen waqti badan aad gelisen, markaasna dhul badan uu gacantiinii ka baxay, marka hadda unbaad soo baraarugteen dad baa saas leh, taa maxaa kaga jawaabaysa? Wallaahi waxaa looga jawaabayaa horta waa run, waa lagu mashquulsanaa dadka dalka Soomaaliya oo dhan. Dareerooyinka number one waxaa u ahaa bilihii lasoo dhaafay oo dhan doorashada u ahayd, oo waxaa ka warqabtaa in jiritaanka dowladnimada uu khatar galay oo dagaalo xamar in laysaga hor yimaado ay keentay. Marka wayba ahayd ba in lagu mashquulo, waayo number one xasilooni darada dalka oo dhan ba waxaa aasaas u ahaa xasilooni daradii ka jirtay iyo mashquulkii ciidamadooda qaranka oo la rabay inay la diridaan Al-Shabaab inay ku mashquuleen arrimihii siyaasadda oo xamar laysaga hor keenay. Taasi marka way ahayd annagoo dhanba number one way noo ahayd oo in arrintaa lasoo qaboojiyo oo madaxweynuhu xoog badan ku bixiyey, kadibna in dalka loo soo jeestay in la xoreeyo waad og tahay in shabeellada dhexe. Markii arrintaasi dhammaatay in operation shabeellada dhexe ka bilowday, shabeellada hoose ka bilowday, halkan galmudugu ka bilowday, marka aasaas waxaa ahayd arrinta siyaasadeen laga heshiyey, aasaas bay ahayd in lagu mashquula oo la dejiyo arrintaas oo gacan laga geysto sidii loo dejin lahaana waajib na saara qayb naga saaran bay.